Assalamu alaikum wa jum'a mubarak min Australia. Assalamu alaikum. Asbahna asbah al mulku lillah. Asbahna asbah al mulku lillah. Asbahna asbah al mulku lillah ya rab. Alhamdulillah rabbil alamin. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahu al mulku wa lahu al hamd wa huwa ala kulli shay qadir. Sabah al khair, sabah al khair min Australia ya jama'at al muslimin. جماعة المسلمين جمعة مبارك، كيفكم؟ كيف أحوالكم؟ كيف صحتكم؟ كيف عيالكم؟ دول ما ديد حجاي ذي اللي كينا يا دول ما ديد زائد وققبتكم وبضن جنيه قماش وكسو دق دق رالي هذا دول قات ستين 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 سلام عليكم. How is everybody? هن إيه ورما ستين في عندين. جمعة مبارك جمعة إله ساعة استجابة ربي أنها لشيء إله ساعة الاستجابة أنها لشيء ربي how is everybody doing الله صومالي ليزي مديسين السلام عليكم مجرتو جمعة مبارك back to you too مجرتو سيدي حجر بك صدى ونا يا لكونا كونا للربعين فيوتشر ودن كنقضان الله طلب عليكم يا أخي how are you girl ميفي عمتا عدي بولا هاو عيدة هون سلام الله عليك حبيبتي ملائكة سلامتي جمعة مبارك on my end I know إذنك قميصة كجرتين you guys I know إذنك هوريا سيتهن في عندهن ما حاسكو كين دعاي يا واسن مئذين بريي وهبين في عن مجوكتان وعصر في عن وصامرتان I don't know what's happening with you guys all I see is just that عاجي سنة شيطان سا وقدرني كنا يا ناركاد أبو ياسين سلدام الديدي أصاقش بقر الديدي أماش أصاقش بقر الديدي هذا وارياره وارياره وحان هرت مانت والله بين إذن مشيغا كركي ماشي لا صار لي كما إيمان واجا مركو بريو فيسبوك تماني لب أمين قف كهذا وحان نقضي سبحان الله سبحان ما شاء الله وحان إذن ويدي هرت صومالي محان أنا بد حساسية محضوك قادن وحان لياب وحان لياب حد فيريا ودن كاكل الدقي أسكرتي لها بي قشنكي لغا قري أفرتن بلودة وحلا تابن كار لسمي ورهاي دحاي وحا إذن ويدي محان نبتكو ديدني محان نبتكو ديدني محان نبتكو ديدني ورهاي دحايا نحباري نغيا نحباري قفن جعلها وحو إيسو دري إن أنجل مركلا وحي تكتي إن إماراتك مركا وحا لغسو دوي أخل كودا إني كهضشو وحيتري سين which is China وحي قبان عرفت أولود في China وحي قبان اللي يري انتا سو دي موت over 2 billion وان هندية اتري وحي قبان انتا سو دي موت يا و 1.5 billion مسلم كي اتري او هل اله له او هل نبي له او هل وجهه اتو كذا ودمدو دي وحي ترمال والبدي
muslimkii oo hal nabi calayhi salaatu wasalaam qabaan oo hal iimaan arkaan iimaan iyo arkaan islaam oo hal yacni fiiriya fiiriya akhliga inuu shaqeeyo waa fiican tahay please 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 hear me out nagalo oo jarmalka ah waxay garatay inay na xasuusiso china over 2 billion قدر بليون هاف تري ان هاف بليون او وحي كالقبان مركز لسكو دارو نيرلي 500 دي مكال الدول عد مقرحيان عد مدلان ترم كوضي وصيبتا نينك مسلنك اهايو لدي ده حتى انو انتس لور عساها قال روتي عس نغا قال ما عرقت وحي لباتكو كينا اله الله اللي اسك ديلو كيري ان لو قال ان مسلنك دي قران كينا دي ان وحلوغا هادلين جيرين انكي innaga inaga isu taagan aniga waxaan ku taaganahay dariskayga dariskayga wuxuu ku taagan yahay abtigay wuxuu ku taagan yahay walaalkiis walaalkiis wuxuu ku taagan yahay walaashiis horta innaga yaaban iska dhamaaneynina goorma tarankeenu badana innaga is gowracna gacanteena isku gowracnay Soomaali gacanteena isku gowracnay gacanteena isku gowracnay horta waxa raba in idin weydiyo danta idin kugu jirto subax kasto la qaxo ee subax kasto ilmiina dhagax dhabarka laga saaray xeeta ma fahmin aniga ha idin ka maqan Soomaali ha raadinaysin waxa idin ka maqan raadinaysin maxayta war waxa lagu yiri 2 billion fiiriya Soomaaliya dhan hal jaamacadeed dhigataa China heshiiska leeyahay annaga iyo muslimiin ah oo la rab akhlaaqda inna looga daydana innaga innaga qas isaga taagan odaygi waxbuu caynaya habartii caayb ee meel la soo fariisatay wiilki waxbuu caynaya waxaan ku yiri gabadhii kaleeda yareeda jaamacadda ka soo baxday waxba caynaysa war aqli aan horumarkii maxaa noo diiday wanaagii maxaa noo diiday inaan wanaag wax ku raadinno maxaa noo diiday maxaan celiya maxaan celiya maxaa ina celiya maxaa ina celiya ii sheeg waxaan naga celina inaan wanaag wax ku raadsano Soomaali maxamed ee maqrib jooga ama ingiriiska jooga ama australia jooga ama america jooga ama italy jooga ama sweden jooga ama finland jooga aaran kara ama belgium jooga ama afrikadaba jooga south africa jooga zambia jooga uganda jooga angola jooga aaran kara meesha joogtid adduunka america latin america aaran kara brazil maxaa noo diiday inaan wanaag wax ku qabanno maxaa noo diiday مسلم قال انا مسؤول ما بكي اهبو حد حمر افرت بلوده ان بدا دعده بالفير جيم كلا سو عياري وحتى اي قدر سي دولده او امسنيد او امسنيد او امسنيد او لوغ سوغا اني اما وحون شكتو وحو يري نينك سانكو مودا مسان نقطه مسان لو نقن دون ور دولد حن دولد لعاني دانتا دولد حن دولد لعاني دانتا Soomaaliya gaalka wadankiisa wa sharciigiisa waa raacda maxaa ku diiday ninka wadankaaga ee dhigaaga ya maxaa ku diiday inaa wadankiina sameysatiin maalinka siya gacan horsan kara oo qaxooti ahaan kara for the rest of their life hal nin la qaado kulli mar yahay la soo wada xiranayo hal qof oo ilaah u tukada male nabiga kaleey salaatu salaam karikatuur lagu diray dhimanayna dhimanayna nafta adi amaano kugu tah inta sabab u timid sababtaadi oo la gaarin ka hor haysa salceenina Soomaali maxamed ayaqe ilaahay dirti isku cafi oo ilaahay dirti iskugu maxan ku raahday isku ogolaada amartan hadda saa loo hagaajiyo la nadiifiyay maxan ku raahday soo noqon rabta maala yacni hal nin oo maxan ku raahday yan nolosheena maxan ku raahday aanan u qasaarinin مدة كلا دولدان أفر سنة جوغيسا سنة دو تغي سدح سنة بركاس نوا انت دورش هذا او صعدا سدح سنة ميا لاتين انت دو سنة نانسر من جالس رير كريجي سو جيفي الله سامالية سبر دردين وهادنا هي رعسين دينا وهادنا رقم بورك وحكو سو قري الله رقم دي بدج انا كوا دلك جوغوا وابان قرطة وحي ودن تاني وحي كعراني وحي ودوضان نين بيهي سي باستديس او حنكو دا موفديس مرق او قد حجر ayaa wuxuu nooga sheekeynayaa villa Soomaaliya wax ka dhacda adiga dibadda jooga rufyaannimada aawadid ya rufyaannimada aawadid ya rufyaannimada aad dibadda ku wadid oo aad dadku isku iftiiminayso oo aad boorarku isugu soo qorayso niho adiga ujeedadaada dan gaaban waaye maxay tahay dantaada caruurahaas iyo habrahaas
meelaha yaanyadii mooses ku gadanay in la qarxiyo soo maa in la kala cararo haddana addinoba amxaar kale noo yimaado isn't it enough amxaar already inuuna leeyahay amxaaran bad qabina markab qabo thanks to puntland and nordland kabacdi nor somalilana waxay ku aadeynaysaa soomaali inay amxaaro gumaysato are you guys kidding me right now soo adigii lahaa amxaar baan kaa jeclahay intan koofur leeshiin lahaano amxaar u tagan ayaa la ii qaatay dantiina garta dagaal rag baa ku dhinta rag kuma dhasho laydinkala gaabiye kenya iyo etoobiyana idinkala cagaysatay soomaali maxamede ogaadeen nin ka yimid ee ogaadeen raadinaysay ee o n lf iyo hebelow hebelow o n lf ayagaa etoobiya ku jiro ayagaa etoobiya waxay dhaheen waxaa idin siinay xornimo yar oo maxaan ku dhahday in ilay mooyo in ilay u taalo adu xamar hadda ha nooga baabi'inin oo hadda caqli leedihiin waxaan sheegay cawaandiga meesha joogada ee caloolaha baabuuran oo markay dagaal dhacda oo n g o-yada ku waasha ee tuugada ah al-shabaab ku dhammaada ku dhigood every four year marka madaxweynaha la doorto u fiirsada beena umalaysiin abaara dhacdo intuu qofkaa madaxweynaha yahay abaar ma dhaceyso markuu xukunka si qaada wuxuu dhan lagu sugsi dhufanaya kan dambe oo imaanaya meesha shil laguma tegaayo habeen qof lama maxkamadeeyo habeen qofkii xilka looguma dhiibo habeen qofkii wax lama weydiiyo soomaalina over six billiona lagu leeyahay ilaahay maqaadirtiis labaatan iyo toddoba sano six billion plus ya alla masaariiftay xamar haddaad tegtidna wallaahi oo billahi otilaha waxaaraha uma ogolaan lahayn xamarka hadda intii rayda hadda labada ambiri soo noqotay facebook ha ku wareerina haddaad wax taraysiin nimankiina boorarka wax kusoo qodo i dare you go back home otherwise shut the hell up sidii gabdhihii meelaha ka caaytamina qayri i farmaajo at least hadde caawa dhinta waddankooda u dhinta adu maxaa ku dhimatay fartaasaad wax kusoo qoraysaa io facebook taqtaqtaqtaqtaqtaqtaqtaq sida habar ma seersan kii xil waayaba meel intuu fariisto u caaytamaa sida gabar soomaalidan aan ka yaaba raggooda alla magac ragaa baa magac ragaa baa ninan muqdisho joogin dahr calisow hadda maalin dhawet waxaan arkay qofa iisoo dira walaalayaalo intaan saaxiib badan nahay next one dahir calisow oo duuban iisoo dira blogu galaya goofkaygu dhex galaya ballan iyo axdeedan kaga qaada nin dibadda jooga ee naagtiisii ilmihiisa kasoo agtoosa ayaa wuxuu idinkaga sheekeynayaa hooga iyo ba-a ka dhacay bal fiir horta caqligiin intuu la egyaha dadkiina facebook ku jira intaasuu la egyaha markaa idin dhaho beena umalaysaan ninan waxba ka ogeyn coddaa laydiin soo duuba cod codkayga codka walaashay u ekaan karaa wax ma hubinno waxarad moodaa waxaro suuqa lagu daayay hebel baa la qabsaday oo qayskii ugu horreeyay nahaabiin wa alle in nebiga ka furata meeqa maxaa bisnes dhaafsanayn etoobiya iyo soomaaliya meeqo abkeeni abkiis maydaan soo gaarin dadkiina meesha ku jira hadda qoraaladooda ceeriinka iyo af soomaaligooda shaqal dheer iyo shaqal gaab iyo virgol iyo dopio punta iyo waxba lahayn iyo esclamatione kuwanaan banaca aniga oon shalan iskool la geyn maantana se ari ugu dhex jireen waxaan ku dhahay geel ugu soo kaadinaya lasoo dhoofiyo hadhowna xal dhibaan magaca kasoo horumarinaya iyo injineer alla saa u nacay injineeradan wada jiibka ee meesha ku dhex jira facebook am sick of title horta midaan title lahayn maba la arkaba ayaantan injineer baan ahay doctor baan ahay pure nonsascriver niyanta wax uu qori yaqaan iska daaya wallahi saaniyuna soomaaliga u qori karin injineer aba ayaantaan iyo injineeryaal kale pobre real injineerka the real deal anaa xaal ku siiyey the real deal oo injineer ka soo baxay xaali xumeyn qaado naftooda wax kuma taraan ehelkooda wax kuma taraan hooyooyinkooda iyo telefoonada ka wada dansadaan iyo ehelkooda iyo arxabkooda maxaan ku irahdaa meelahaasi qamri iyo qaad la fadhiyaan iyo fisqi iyo macsi iyo qurun diinta ilaahay markii ha laysugu yimaado liyiraho laba qof kuma arkaysid meeshuu shiiqa ka muxaadaraynaayo ayaan darada soomaali haysataan idiin sheegaya wixii la xaaraantinimayo dhan aad xalaalaysateen markaasaad gacmaha kor u taagaysaan aad leedihiin labeyg allaahuma labeyg masaajidiidu waa buuxiseen xajkii ribaad ka tagteen waxaad rabtiin iyo waxaydan rabin saa asood iskugu laaqdeen markaasaad rabtaa inuu dariiq adoo nijaaso ah inuu salaadaada masbuux noqoto anaa ku sheegaya salaadaada waxayna masbuux u noqonaynin min bidaaya salaada aan inta xumaha kaa reebinba aqbal ma ahan ama weligaa tuko ama ha tukan adeeg ku taalla salaada waa inay kaa celisaa waxa shayaadiinta oo dhan
tuuganimada beenta nahaabnimada qaa'innimada fisqiga macsiga zinada waxaas oo dhan salaadaada inay celiso waay noon inaad inta suuqa gasho naagtaadina guriga jiifiso maxaan ku raadaya gabdho kale aa meelaha kula saqayisho hadhowno waxaan ku dhahay garkaaga wuxuu ka dheer yahay timihii inaabu kargacal nahaabin waa nahaabin shiiq hadduu yahay hadduu qof wax bartay yahay hadduu I just don't know nimankan dibadda markay yimaadeen I don't know wax ku dhacay ninnimadoodii meelay tagta ma garanayo I just don't know ilmuhoodii waa kuwa dayacay ayagoo shaqaysta u diiday dhehee naagta orod isdhiiba oo guri jiiba noo keen calaa guri jiiba uu ilmo garac u dhalaaya intuu gaal isu dhiibo isagoo shaqaysta ee tagsiila ah ee guri leh markaasuu isagana guri singal uu degan yahay nahaab waaye ilan wuxuu yiraha ma shaqaysto gurigii markuu usoo baxo naagtiina guriga degantaa labadoodiina waa la isqabaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi intaanba saan ku jirno xaaraan iyo nahaabnimo iyo wallaahi billaahi taan iyo xilaha ay furan iyo wacdal iyo wacd rasuul soomaaliya ayaantani ayaan u dhow wallaahi inayna degaynin ee hadda nabad idinkay dan idin tahay baalooyinkaas daynta idinku ah oo firkii toddobaad xataa aan deyntiisa gudi doonin hal nin oo etoobiya la geeyey waxaa ka daran inta gacantiina ku disha hoteeladaas aad ku dumiseene soomaaliya candhuuftiina dib u laqee dantiina garta khayre iyo farmaajo iska dhaafa laba midba ku dhaafa waqti yaroo cayimanay joogayaan khayre iyo farmaajo faraha ka qaada naftiina aad dibadda la joogtaan ee boorarkan xun ee mark zuckerberg sida caruurihii uu basteelka camal idin yar wax ku qora nimankiina dibadda joogay maalin walba cayda soo qoray uu weliba daahir cali soo ugu weyn yahay hebel baa kan laga soo duubayo hebel ayaa kan tiriyo waxaadan shaahidto dhihin oo in dhagahaagu maqal you're not supposed to even tell let alone aad sheegtood fidiso aad ku dagaal tagto fidnada inteeda la-eg fidnada inteeda la-eg a billion plus ee degan waxaan ku rahaa india intaasoo diinay qabaan way is ag degan yihiin nabaday ku ag degan yihiin soomaaliya isku dhiigo isku dado isku afo isku magaciisa aana ina hebel weeye ina heblaayo weeye eber nooga dhigan iyo abgaalaahi abgaalyaalo kale farkiina u dhalay farciina waaga markuu baryo waxaana aana horta qabiila qaraadkay ka soo dhacay ajas hate iwish inaan iska siibi karo badan again aabahay ajas can't rag meeshaas ka dhintay iyo kuwa dibadda jooga sida u hadlayaan I just don't know meela kusoo koraan iyo si loo soo koriyay akhlaaqdooda hoose kinda mayna soo marin aziila mayna soo marin elementary mayna soo marin geel qulcus ugu jira xildi baan hebel baanahay I feel sorry for soomaalida hebel baan la qaadayoy waxaaba igu daran habraha nin waaba la gartaba dagaal ninaa tegaay hadhoo durab oo dhuumana ilmihii naagihii iska horumarna ayagana ayaguna ka daba dhimanaya micno dare ku dhimanayaan wardantiina garta oo muqdisho iyo muqdishoyaalo gobolladiina waxaan ku yiri calamada agliga ah la wata ee aad etoobiya iyo berbere iyo aad ka gadataan dekedaha iyo maxaan ku rahdaaye iyo airportooyinkiina ya danihiina idinka amxaaro keenteene oo weliba intaad keenteen maahane weliba amxaaroon bad iyo berri midna toona lahayn meeluu markab kusoo xirto waa ka facebook idiin soo dhigay joornaalada adduunka idiin mahadid celinaya somali nord iyo puntlande ayaro gaban inta candhuuftiina dib u laqdaan ninkii la qaaday ninkii waqtigiisa gasha naf ugma celin kartaane kuwan aad malaayiinta iska disheen oo lafahoodii la la-yahay kuwaa u danaysta iyo masaakiinadan iyo islaamahaana maxaan ku rahda gaajadii iyo xoolahooda ku disheen subax walba ma tuugsan karna ilaahaana leh hebel aan la qaaday hebelow dhagax ba aniga baa kasoo hadlaya aniga baa kitaab jaamac maraya aniga baa nin walba ee been ku dhaaranaye facebook soo dhigay farmaajo loogu talagalay insaan la yeelo dadkan maba is ogaba dhegtoodii afkooda isma maqlaan kuwii shalay dhaaranaya marba mid soo galay yiri haa qariido yara ahayd oo lagu qalday farmaajo haddana caawa wax kalu keena only in somalia you see this kind of craziness dad dhani isla wada jire kala jira bal each they have like I don't know 4 face 5 I don't know 6 7 8 9 just not to have a peace in somalia just aimka maxaa waaye in la dumiyo intii yareedii toddobadii bilood ee nabadda dhacday the whole dig iyo damtaa waxay u socotaa
فرماجي إن الردو مر فرماجي وقتي ولا إلهي مالك وقتل قالوا دمنا he knows that مركو ماش إما ذو ما ذي يسوي ديبتي he knew that the guy وحبه صبرت ذا هذا جاي وحبه صبرت ور إلهي كعب صديقه قفنا ما بأماني الصومالي على قول هاي هدونا إنك فهم الكائن ما بأماني سيدة يا اللي بدنا ويلو يرير كا روحي سمايان هلا أركس ده سنة كبعدي بالهرتة دب أجا دقة وحي لساق هذا أم حار عشتنا عشي محانا قال أنا أنت هرؤد شين يا أرعتن إنا إلى أم حار كأمر قاتاو حل قليها محن كرا ضاي إن إننا أيق أو على لاسا يعني مركل لقفت أنا قربنا إنا أودمن أو نقرجن أودمن بالعقل جنتوا اللي أجيها أيق ما حسابتنا مش وسكي يلا بنجع عمل يا عصر هذا دوا وين تهينا على الإذن قادي ما ديرتان ما دم قذان فيسبوك كود وين إن كل قد هوي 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 أنا يعني قمر عادي إسبان داسا حمر يجي على وحيل سن عذي وحنا حوق أدبار كل ذين درنش يجي سنتي كده جوست أرضه فرماجي فرماجي على داس كعلن كرتين وقاسة عقلي إيه سمع إيه بصر هذا أقول تيجي كرتان هذا ذن دا نينك مسكين كاس كدافع مسكين كاس إلمي سي نكتي سو كسو تقع أو هدور دنتو ملع ذو كل ما نايا دي قعنك خضرنا ندلي سنتي الله يرحم الله يسوق يس مسكين كاو ببوتينين فرماجي فرها كقادة كو every second Friday لدلي جرا عوين وأقول حسن جوجي يا كهلا وحي دي لله مهلو وحن لياب الشباب كم باسي عربدا وحنو رندو لدكو دي جران ووحي سوك متكي مد أبوغي وميدو كدبا درا وشاك دي نابوليتانك أركا أنا غانا والينا بوركي نانا ورطا رقن بورك وحكو سو قرن قرار كي وصاد عمبو هبل هبل باسي دي يري هبلو هبلو باسي دي يري ناقا ما تيني دي كمسان من راقا تيين ورط لي يري حيطا غابرا وكحشانا وحاس هل بعد لك صندوق ويا ما عميت يعني قف اسوير انجوغا من حقيقة هلا فيلا صومالي why why do I have to know what, everything that happens in فيلا صومالي why why do I have to be updated هي بس سر لغة صدو وبكوشي قابا ان سر لغة صدو يعني ان قفكا لقيانو لقى هذا السيو بكوشي قيا مركا محاقو قران لعضا وحان ان دولدا نقود منا اني تاوابا تسكارك تاني عقلي عندي قمال لأذين انا قطاك انا والين انا قطاك وحنا بدربن أو أنا إني توك صدام أن بس أن أصعد إنجي أو يتوك ورفر ما جي يقير فرحك هذا إلهي هدد غير كربتان إلهي وناق وحكر هذه إذا هدا إسلام تين ولا إذا وهدد كنا بش رمضان كلي إسلام كأ يا بلاها كل قانا إذا كنت عيدنك ودن كاسيت أنا مرعودي وحنا جي على إسبان دسي المي المي على كلي يبتيالي ولا علي نجد جوجاني ilm adeer riyal oo dadkiinaan am xarasho la noogu horeey hal nin yaan wadanka loo dumin dadkii uu ka dhashaaba sacbatumo maxaa maxaa why why ala tiyo wa in maxkamada saaro maalku kor ila ay hada dabada oga jiraan hadana saasay taa wadankaas inta uu qabto wallahi oo billaah oo talay for the past 20 year wax la taaban karo qabta mar rabaan de horumar Soomaali inay tuugsadaan ay rabaan inay toogsadaan rabaan dad wax tar ogol iyo dad sharci qaada dibadda marka la joogo police marku arko la leema qabanaysa asagoo triple I don't know qabo maxan ku raadaa citizenship iyo dual citizenship iyo maxan ku raawo jareena asagoo sharci qabo police uga baqay marku wadanka joogana waxaad mooda sayid maxamed abdul xasan ina deerkiisa safety wadan jiray ha aniga hebel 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 allah boota badan aan in Soomaali الله يا بستولي يا اس ار كي يا بده مقاعده هدي بده كندي يا استرالي يا كبوبوتيا رون هذا الشيء يسين ور ور دتكينا بارك وحكو سو قدو اور سومالي تاغا فرماجي قيرو كل اسك ديك دتكاس علمودي ناغتودي كسو تاغينا ويدي هدي عاو دنت شرفه كو دمانايان بلا اذا اركت اي واحد باسي واحد بوكو بروبليم هبل على سوق هذي هبل كلام سو مريجي هبل كله يكرر واحد نوع موفياش عند عو نوكلة ده كي أسق وكرر شيء صعب تماي كتب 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 هلا قبته هلا قبته هلا قبته هلا ليه
annagana waxaan rabnaa xamar inaan u dumino because of that guy. Really? Sincerely though, hadda. Are you? Hal madiino ciyaal faacale ku noolaayeen oo hadda wax ku dambeeyaan garanayn iyo magacyada waa la bedelaa bal sheegay. Wariyaad 14 degmale waa Muqdisho. Please faraha ka qaado. Please, please, please. Wallahi murcoodi isbaandheysa iga yaal. Please, wallahi farta waa idin tuugaya. Please, xamar hal ii dhaafo. Especially boundary. I'm just sick. Marka subax soo kaco Facebook marka arko ay swear to God mar dhow waxa ka baqaa in maskaxda dhiikar ay igu dhacdo. Hebel aan kan yiri, hebel aya kan tiri marka arkaan. Qof xanuunta. I feel like more rag ina idinka ahay nimankiina ragga sheeganay aqligiina ha shaqeeyo wax aboor ku soo qorisin isku sheexanaaga matiin inta waa maxa aboor color kala wax ku qorisin uf dawladan kan dawlad dibadda wada joogan each and every one ice cream iyo cafe ama hotel la wada degan dawladda lacagteeda ku degan yihiin how hypocritical they are far out uf dawladdi lacagteedii ku degan yahay Kenya iyo Ethiopia markaas uu dawladdi caaynaaya imagine that adiga that guy wax soo duubay wax ku sheegay ka bacd Facebook soo dhigay saa share gareenaysa how idiot can you be you can't just like dawladdi idiot ka soo baxday the hell is this or leave them alone qeyr informaji dawladdi isudu raba asaga ka sameystay qoslayo kan oo yarbtin Sheikh Sharif waxa aragta magacyo u bixisan war yaa rabtiin Soomaaliya yaa rabtiin oo madax la idin kaga dhiga yaa rabtiin ii sheega naagna diinteena ma ogol inay madaxweyne noqoto subhana malik al-quddus sa asa kitaabada gacanta loo saarna hadana kulligood bayna ku wada dhaarnaa kitaabka Alla idin aayad ba aayad ii hamza kasta ilaahay ha idin qabad siiyo all I know is next doorasho dhacays haddana ina lacag la iska aruri doono anaba idin sheegaa filin sida uu socdaa buu sheegaa tambur samaynta waa every freaking 4 years lacag la cunaa lacag la cunaa dibadaha la dhiganaaya turkiya iyo turkiyaala dubay iyo ingiriiski america guriyo laga dhisanaaya mortgage ka somaliya laga bixinaa somalidi ku noolayd way gaajisan yihiin kuwi dibadda jooga xilka dhahay waa qabaneenaan waxaan ku dhahay wuxuu u nool yahay alla grand aakhir intee gale aqiro intee gale goda ku sugaaye where you gonna go ilmahaagu maxaa u dambeey doono did you ever thought about it todoba fir ya markaad xaraan ilmahaaga siiso todoba faca lagu yiri 7 generation halaaga usugnaad wax umba wax dhaca war allah adiga ku abuura cabsidii sameeyay bitigin ibaalashiina qabtin ani murcood isbaan dheesa fara i taagan please xamar hal ii dhaaf yaa leegu dudumin it's enough laatan iyo toddoba sano soo arribtin every second friday uu qarxinaysaan markuu xasanaaye please farmaajii qeyra faraha ka qaada war allaha idin abuura ka xishooda wax kaloo laydin ittaqullaah waqaaf min rabbakum I mean there is no other words that can make you feel mudic ka dhiga kara male ilaahayga ku abuura ka baqan ku iri ittaqullaah وقاف من ربكم الله كو ابوري هيدي عبسي قليو كحشوده صومالي محمد ورسان تلما خبري هنا قبل ما عرورنا ما جوغان اوديالنا ما جوغان معنا دران كو دمنا ميدو عذر ديلو ميدو غاجد ديلو ميدو غعن كحقدرن ديشو اذاني انف دمشا ترن كان غورمو ترما I just don't know what to tell you people. I just don't know. I wish I was rak. But that's dambi why. Astaghfirullah wa atubu ilayk. Rak waxa arkaysa meeshan ku jiro oo aanan waxba ka ogeyn dawladda. Fiiri qofa maqaayad fadhiya Soomaaliya. Beenu soo sheegaya. Nin wuxuu ugu dhaarnay isaan dhacday. Ninkii wuu soo qaaday suus yaa dhinta asoon dhinno oo in hor ka bilaabay. ma hubsanay waxaan ma suurtooda ma dhahay ma laba liqayo
macquul miya hebel waxa ma ka suurtooda hubin fiiri siyaasadaha adduunka waxa la isku dhaafa ma taqaana markii wax la soo sheego raad raac ay leedahay tixraac ay leedahay meel loo raac ay leedahay hadalka meeshuu ka yimid macquul miya daydkii yaa is arkay you know there are possibilities no we don't aniga hadda aniga idinka waxaa idin aaminsiiyey inaan 70 sano jir idinka og inaanan jirin oo hal miin uuna wajigayga lahayn ayaa waxaad aaminteen marka soomaali waa kuwa you get my drift now the reason I always say aniga 70 sano jir waxa idin aaminteena ujeedadan la halkan 70 ka jira qof ilkiisa dhan uu dhan yahay 70 sano jir intaad ku barataa adi aqligiina maba shaqeeyaba shimbiraha maskaxda ka waashay jaad iyo baqti balaayo They don't do the right thing and they expect the right thing by it comes through the window. No! You have to do the hard yak. You have to be good. You have to be kind. You have to be compassionate. You have to be really, really good. G-O-O-D. It just doesn't come and like a flower. It doesn't come within you. It doesn't. You must do something within your life that it makes you, that people miss you when you die. You have to be really, really useful while you're alive, young or old or in between. Quit fighting. I'm sick of it. Hal nina la qaato hal qaato. Kumanka kuwii horaba umaydan ooyinin maxaa hal nino dadkoodii laga qaataba ay taagan yihiin alxamdulillah kiya ilaahay naga qabtay. What it has to do with you anyway? That thing, that Ethiopia dhexdegano, Ethiopia abdi ilay habi ku yaa ninka in la qabto. What it has to do with you, Mark? Maxaa farmaajo af goola gelaysin farmaajo maraykanku ku noolahay for the past I don't know 10 years what the hell you guys doing or ninkaan camera ku dhashay aad rabtaan inaad habeen imaan aad xubinaysan waan ka dajinaynaa uu og yahay maalintiis inuu leeyahay islaan wallahi uu idinka fiican yahay farmaajo he doesn't talk to you because he has nothing worthy oo idin dhahade oo idin arka xasharaad inaad tihiin iska daay ilaahay ka baqay aqay qeyri farmaajo iska daay dad wax barto waay they don't know you and they don't care about your stupidity sincerely though mooy kala ushuran sano daaya qasid hay toban ka degmo intu ka dhisay ninka saddex sano la wax hartay maxaa isla waa waalaysa lacagtay cuni jiraan wixii uu ka istaagay marka waa inay miskiin halkaas ka galaan xaraantii rabaan ay ka dhirgi jireen iska daaya farmaajo iyo qeyr lidi qaad idin dhig kar subax saake good morning gorgeous how are you Running time, hey, PE, huh? Physical education. Sorry, I'm gonna hear their message. Do you think I get to go? I'm cool. How long? I'm cool. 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 What the hell is wrong with you? I'm cool. بترجي او حمان ها انرجايزر اعوذ بالله من شر ما هبين بما يسعف انه صلاة انت قول حيث الهي نعفيا هوي ويا قرم ذو ويا كان كان عدا شخف ويا كان كان عدا يدور ويا like what the hell the whole thing it's like the mary اللي بدي يسألو قد وحلك لقاضة ما لتكن هايست اوضي وحوا اناني كان بنت لها هايست سلف each and everyone دنتي سوميش سوجوغا each and everyone kismaay kan jooga dantiisu meesha u jooga ananiin wa selfish wa kull good qofka fikra umada ilaahay xilka ugu dhiibay alla ka baqaye alla sidiis wax ku qaybanay ma arkayso soomaali ani maxay iga soo galaayo faa'iidada igu jirta maxaa waa hada waxa qabto materialist I'm tired wallahi billahi Have a happy Friday. Hoy, Jum'a Mubarak idhe. Lakin, ya waylukum formaji iyo iyo khayra maalanka isku taabataan. Ninki wada adeerka wuxuu yiri hoog waa laga warjiriyaa. Try him. And see marka qofka qasaara ay fiiriya. Asaga hal naf u qaba, hal naf go'is. Lakin reeriina ku baaba'aya. Lacagta siya dirisin wallah. Aqli yash. waxa ka faa'iida dagaalkeena sokeeye kenyati iyo etiopian ayaga naga taajireen inta saddex hadda garan weyd anoo gabar ku sheegaya di understand so aqla semester kuwa rag sheeganaya maqaxidaha fadhiya ay tamay sidii gabdhi
السلام عليكم. إلهي أنا سامح، إلهي أنت ساقي دمتي جنضها أقو بشعري، إلهي أنت موغانت حنون صنع في ما تام، إلهي هسي إلهي عافي ما تام هسي، إلهي دم بدافها أقدق، إلهي عرورهن صالحين أقدق، إلهي عرورهن صالحين أقدق، إلهي عرورهن صالحين أقدق، إلهي ودنك قالك أسيد الربوب نقسم استي ونا دقن رقي ونا دقن رقي عرورنا مبارع عرورهني جالك أود ماذن قبدهني أجانب أود ماذن إلا ما دنت إلا ما دنت سومالي باكستان قرسان إسعقاك واركتان Somali Hindi gursan isaga ku aragtan. Somali Sudan gursan isaga ku aragtan. Somali Japanese gursan isaga ku aragtan. Somali indhay yar la baxda xaga ku aragtan. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Somali Jamaican gursan isaga ku aragtan. Gabdhahan قبلها إني ويدا يعمل سومالي عرب قرصة حقا كواركتن لقعس رقي نهشي ويدي ذا عرورتا نجال ودما ذا آيس إي دراجس إي محنكو راه ذاي هبلو هبلو جاد بختي بلاي قر فقجج عقبب عقتتتا قاف من ربكم ويدي ديني مالينك اللي قاويه اللي قطيه إلهي اللي هرتاقيه دتكين الرباذ إبرسة قدقة مسانك حجي يقو أك إني الرباح يستان صبح ساكة البقرة أي مقليان سفر كيسة أمين فسر كيسة إلهي أيقا أبوري دتكي لقيستي إي مسجد كان قلي سيتو كذي أسقو أك وحو حرمي كو دقاقي المكبيليا نينك الصبح ساكر ربد دقن اسقو اسلانا ان الهي كيرغرين اي دونت ثينك انو اني اديق نغ خشونا الله ابورت قف كان كخشون بني ادم كما هي بسنيو ذاتس ا جيفن وان وحا جيفن اه الله اني اديقنا ابور انتو نغ حرمي اي حران قد عن اه نيمن وحا جرو قمر مركي عبان قنسير عنا بيتزا او قنسير لا عنا جرو because smoke على الحواء فان أمي لفنيا نبو قوري الله قوري أساقا ملاح بانجي يدا إسكالها دو بحن واي ولا قلو ريقايا reality is heblayada ribada degan iyo heblowga ribada degan they are effed up for the next 50 years ma bixin karaan because interest ki by the time ay guriga bixiyaan guriga waxa laga faa'iido maybe 10 times qiimihiisi marka la soo saxiixay everything sahal wa baabuur han noqdo ribo wardaha han noqdo warda whatever deen ba haddu gal ku seenayo markuu ku seenay everything wuxuu kaaga dhigaya simplicity ga kaaga dar sida lagu gu fudo ee sheedana kugu shaqeysana mugtaadi sheedana ka horree ka dambe kan waxaan sahal waayo kan badbixinaysaayo bas waxaas intaas bas aad bixin adiga laakin waxaad ilowsan tahay bas ta lagu dhahayo sicirka suuqu ku xiran yahay rate ku xiran yahay ya rab ya rahim arhamna ya rab arhamna arhamur ra'imin arhamna وأهدينا أرحمنا وأهدينا وعافنا يا رب إله نعف إله نعف كوني كوجر نعف إله يو إله يهدان صومالنا هو كافق أن الرب إله إيمان كنصك إله إدي بدي إدلك والرب إيمان كنصك الله إله يو إيمان كنصك والرب إسلامي منه قدل إن دب بينا لقشتي رموشا لقشتي بينا إدي فيقا لقشتي waxaa lis maryahan ku ir kilo bol baraa war ma ilaaha cadaan noo way
horta nafta waxa weydiisay heblaayo wa adigan lacagtan boorso makeup wa adiga wadata allah adiga saa ku qalqa miyaa ku waayay cadaanad u maleeyneysa ee cirka iyo samada saa u kala hayay badi bariga naftana habeenki markaan saaxanana soo nabad horta ana waxan la yaabay bani aadanka si u fakara fakarka aqligooda sidoo u shaqeeyo dabadaba miyuu u shaqeeyaa ilaahay miyaa cadaan ku waayay naaga is cadaysa naagta sunniyaha xiraba meelaha xira tabaaragtay ya do you really think ilaahay inuu ku siin waayay uu ku siin hebelo hebelo kan baa fiicano iji heega saanan ka dhigaayo sunniyaha forever soo samaysana sunniya forever because maalin kasta indha kulma marin kari ilaho curya cagalaaban hanaga dhigan ilaho curya caganaaba hanaga dhigan alla kibirka waxaa kaaga daran gabdhaha soomaalida markay dibadda imaadeen ayagii isu haystay inay gaalo yihiin they just forget inay diinta diin ugu fiican ummadda ummad ugu fiican inuu ilaahay u dooray they just amnesia qaban iyo dementia early stage sad way sad affair way sad affair way sad affair way ani amal hada jahila ra ahay awartan ida qamar ka hataa ma iska soo toosinis anu han dhameesha ma aroos u soo galo yani hort misba nasho shukan si doon ma ani ya isku qurxina ii sheega oo nafcile nin geel ku soo kaadiyo oo boor wax ku soo qoraya iga horeeya ani kaasna ma rabo inaan dhaqaalaabteeda inaan dhaqaaliiqad taas waa mid haye tuugnahay maba la banaynin diinta in la aroos kan kalena oo fiicnaana naaga qabto hayaal aroosa marka dabeelaha iyo geedahaasa yaal aroosa ii sheeg ifyorooyinkayga iya miyaa isku dhisaa isa soo qurxina yaa la isku qurxina meesha joog ani madana usoo galo inaan ka hadlo mise meesha waxaa usoo galo inaan meesha dukaan ka gado walla yaaba dada ay soo waa boy macaane wallah waa ku jecelna laakiin xooga kan iyo hebeloo soo marsa mayaan dhaaba qofkan saa igu rabinaa sii socdo wada hel waxaan hadhow ma tirtir maayo ninka aniga saan inta iscadayan bool bari baay isku mariyo soo hadhow indhihiisa igu maarkaayo waagi markuu baryo war am I supposed to do intay galaa markaas على أي تحال صومالي إسجعلا أهم شيء إيه إنا إسجعلاتين أهم شيء إيه إنا إسعفسين أهم شيء إيه إنا ودن كاس بين بيننا وقدومينين leave them alone for ماجي غير بورك أو حكسو قريشان أوش إنا نجو جسا أنا كاس هرت والله والله nin rago boor kalar leh pink iyo balaayo kusu qoraya qatatatatata dowladda ka hadla shaqana kumalaha dibadda ku nool have a happy friday oh waa iloobe xayawaanka oo shalay meeshaeda intuu idaawaday ifi fiirsanaya cacayna kiitigii something something duqo cajaladeedii shalay hoy hooge ana ayaantan balna noo dhexays magtaani idinka keep yap yapping like a little girl gabartaan been badan asalaamu calaykum firya asalaamu calaykum been badan baay iska soo dabad ani markaan waxaan leero aanan fiirsada hebelo hebelo duqowo hadaa ani culays kugu hay meel blog la dhahay jirto block ya gofkaaga igasho other than that shut the hell up bitch aniga hayso cacayn adoo nin rag wax inii sheeganaya hebelow hebelow duqo waxaa kaaga darna magaca dhirarka badan la u wato they have all fake maxaan ku dhahaa identity markaas meelaha ka cacayta ma joogtido hooge aniga inta ifi fiirsataan isoo maag aniga maxaan ku dhahaa edab darre ila soo doonta khayrina maxaa idinkaga tagay afi caafimaada idinkaga tegay hebelow hebelow duqowo ani adiga gambar gaabanaan kuugu fadhiya iam just waiting you next time intaa soo gasho aganahaaga dhedheer soo sir hadaa nin raga tahay marka hore maba arkayninba ani maba arkin meeshaas waxa ku soo qortay ma arkin ya
لكن نرجع حداتها you still ما block net do you understand you better stay away from this four corner هذين كو أنفعين قف بالصالة ما ضحكها جها إملا جروب كعائته وما عرفت أخلاق ذا أنا أزيله لصامرنين يا أنا هاي قصة صفادن يناجي هنا بعشوش كون اللي يبتدي صدي يحنتي يملا على وريقة لأن مركان life كجرو none can say anything to me none واحد مدى كل شمبرين يجين فلين ماذا talk about Somali backstabbing and bashing behind you guys are so gassy عاتين أحمد قري يويل وال لكن when I'm here none can say none so إنه بلو دقو whatever the hell it is your name كي تيجيو أنا مرضى من تنتي إيسو قشت أنا سلام عليكم إيسو كيسو درعاي لابد جديد قبو حول إلا حوليهيس سلام عليكم each and everyone سلام الله إذن كتال Somali نمد اسكو جعل هذا إذن كي دنتي نتاهي مرعاتك يوحان روا إسبان داسكنا وتقيم مقدش أماها لسي yeah I love you each and everyone عفي إيم سامح I know مركا إنت كبحو Somali كوفي إيو yeah deuces مالك عايته because أنا أنا life كجرو قدر كين مرة ما نقولها قدر كين إن جناها دي سو سرتت كرباش كين عايزين سجاي I love you each and everyone